وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سو دوادة سو دوادة برنسيس أمرا برو هداي وحصو سوطان تلفون كي أنا قدامي جات سوية وقبحني دمير على سو عدكي سو والله خايا سو الميزين كراي بها وضدها كسو قاطي بل هل عنق لقري وضدها كسو قاطي لو عنق بضل لك سو قاطي لو ما لك سو قاطي سدح وضمها لك سو قاطي أفرشن لح وضمها لك سو قاطي na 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 damir ala soo qair ala soo ilmahan dad badan meeshan ku jira wareersan yihiin waxa taagan yihiin adiga oo gabar Soomaaliye difaac iyo muhaayo gabar kale ha ayn anigu gabar ma ahayn gabarna ma af lagaadeeyo mana hayo laakiin afkiisa wixii ka soo baxday gabadha aanu ma hayaysanaysatay ama way ka macsiyaysatay ninkan haduu isaga ilmihiisa inkiray uu leeyahay wadadan ka soo qaatay 30 sekund buu dhalnaa 8 sekund buu dhalnaa hebelay sekund buu dhalnaa de حوي المها خير انه كله غلط وي تاوزن كي حدا مرك اسا غلان عدكي سان ايدين داريا ودغي سن سن اسو علمي سحاران كتل مامايا اسو كتل مامايا وين سو قادنا وين سو خلنا كم بينو يلنا كي كله اسغيو تيس هيسنين ميل يو ميد كلا ميل وددي يا دد كلا انه افلغا دي جي اف اي وحسما يربا وار سو غلا سو غلا سو غلا ايدين داريا بار على سو غور اسلاميد بو خو كو هيستا غور اسلاميد او لي قانو ابهي دولتي سومالي كترسنا بو غور خو كغه هيستا miril maan buu jilayaa dad qof u dhaxeeyo jilayaa qof u dhaxeeyo ma aragtay iyo dilayaa waxa weeye laakiin codkiisa waa kan oo idin daaraya kulli idin ka hadho inta gadaal ka soo gali doontana gadaal ka daawato inta hadda joogtana hadda ha daawato waxaanu ka hormareynaa clipka ah isagoo cunugiisa inkiraya oo dhahayo cunugan waan soo qaatay aniga ma dhalin nolol baan siiyey keeblo baan siiyey kan baan siiyey mid ka hor weynu garanahay mid labaad buu haddana leeyahay isagana hooyadiisa oo dili rabta waa ii imaatay buu ku leeyahay lacag isii bay ugu dhahdeen ilmaha iskaga soo saaro oo qof soom gabar soomaali ma intay ku imaad ku dhahaysa lacag isii ilmahayga ku soo dilo miyuu ku soo dhiirran kartaa bal dhageysta ninkan weyn wuxuu inoogu sheekeyn rabo dhageysta daahir calso ayibtaada waan qariyay saaxib oo waan qariyay oo laba oo waan qariyay waa qarin kari waa intan ka badan adigiiba ilmaha yaraa iskaga daba laadinaya adigiiba xasaskii la qabay kaafakan la yihiin ma garanaysaa adigiiba wax isku fali kari waaye aniga haddaa maanta dayax dal nurshi adigiis haysatana idin soo dhex galo markaa waa daciifnimo laakiin dee dayax dal nurshi khaaskiisa inaad afaaraheeda gashid ama gabar soomaaliyeed oo la qababa labada nin rag way isqaban karaan laakiin in loo sii gudbo xaasaski oo xaasaskii loo gudbo adigiyo awlba aadan meel haysanin oo ma garanaysaa diinta ilaahayna isaga baxay walaal oo diinta ilaahay isaga tagay burcadnimo iyo mooryaannimo iyo qaa'innimona lagugu soo koriyey oo guri islaameed ah ilaa haddartan guryahaad leedahay daarood baa iskale guri daaroodkii u dhideedeen saaxib macaane dhididkooda ee guryaha maxaa kugu dhajiyey gabadha maskiinta calaacalaysa ilaa hadda gurigeeda aad aseen $1000 ilmahaadi baad u tuugsanaysa ilmihii aad garacnimada ku dhashay adiga afkaada aad ka sheegaysid yaad u tuugsanaysaa oo aad leedahay ilmahayga gabadha maskiinta way ka naxday $1000 bayna cunugeeda u dirtay caddeynteedana waa tan bal dhageysta soomaaliyeed assalaamu calaykum bo وفي عنا الحمد لله ان كون كي دولار ويلك واو تريك كاها او دي اوهي ما قادران ايش او شريك هدو اجرابه اوكي وحواي عبد القادر شريف حسين عبد القادر شريف حسين وحو كون دولار اها اصو تريك لندن Express from London. London, UK. Yeah. Okay. Will kaaga miya? Hadda la weydinayaa dhageysta will kaaga miya wuxuu ku jawaab fiiriya. Aha, will kii waa. Saa u kasay. Masha Allah. Will weyn oo lacag loo diri kar ma aad qabtaa? Ninkaas aniga aniga asoo yar oo meel lagu tuuray ayaa soo qaatay ma fahantay asoo markaas sodon dariiqa ka yar muu tuuray ma aqaan oo meel ka soo baxay oo guruway anoo nin yar ah waa sii qaatay hooyadii oo geystay waa korsaday ana korsan jiray bis asagana ma jirin qorma dhiha meelaan kaa qaatay waxaas ninki haddana ilaahay uu waatan sodon la soconno ilaahay ma fahamta kullo dhalashada ka qaatay jaamacado ka dhigtay walaabtay halkaasaa markaas waxaan geeyey bankiga salaam bankiga geeyey salaam buu ka shaqeeya allah abu miskiin
hooyada waa dhimata ma dhaaf mar ilgaashi ma hel miliyan oo dollar ay gasho barashaysi in Rusiya faan badan wallahi faan badan waxa soo qotay dadka meefa hada kuma dadka sabti dadka wax kasto u baahan yahay Allah buu xeegana wax sheegta ma la asaga marka Asim uge marki na dal. Hadu dhalkaaga may waxa mentally u dhimana mentality u dhimana maskaxeen u dhimana ha hadii loo sheego hadii la wada lama hayo abaha lama hayo depression qaraa u dhimana ha ha maskaxdi u dhimana ibad adiga adiga waxa sugeena marka midka labaad inuu hadana sheego midka labaad balkan uu soo helay haye u cilaataa qaab sheega ma qaan u dhahayroon no hooyadii soo ka qaadtay aniga korsaday duqdi dhashay inay dhashay rabtay okay kan labaad bal naga dhaadhay hadana damir cala soo boo and you know what amazing job was amazing so amazing ilmo badan oo saasa heesta ilmo badan oo cala aha heesta ilaahay kula garab galo boqol kan tor si aag fariyada ay tiri ruga tiri sawri aadi Oh my god. أولاد الصوماليات إنا عقوبك قلنا مربنا والله بالله تالله ضمير على سعو وحانو عيب إحو حاسكو قصو فاك فاكتي مركا قبر لقبه أو حسنات أو ميل دقن أو شرف لي أو أقلاق لي أو أداب لي أعتكو تلمانتي وحين أقلمي أذيقي با فدراء حدنا وحا إذين داريا إساقو قو إسلاميت هورتا قبردن دقايستا قبردن قريبا لغا هايستا ننكي قريبا كي هايستا بي وعي دونتا بل وحي قوة شاكستاني لغا دقايستا daahir kan ay hadda la hadlayso maahan daahir cala soo waa daahir kale oo guri xoog kaga haysta oo isla cala soo gaas una isla yihiin daahir kun is xiji ah ah daahir waxa way reerki guriga siinay lahay guriga siinay baqaarka ku ah waa ku kaysata alaabta reerki lahay waay walaal xoolayn ma iska keen siisid ama aad nooga baxdi sax iska dhiibti hadda muxuu leeyahay guri siinay ah kulayaha baqaar ah ma jiro uu in kare inuu guri meeshis kulayhan uu in kare Soomaahan clipka dambe soo socdo isagoo qirinaaya daahir cala soo noqodka uu kula jiro dhageysan doontaan dhageysta maqaldan walaalo way is ogtahay hadda adeerkay soo dishay hadana ma xajkad ku oroday subhanallah bul ma xlo dilaa waxaanu ma garanay walaalayaa guriga baqaarka oo ninka isbiim aadeen maxay hayto la waan waanta kula jirtay aqirna aad soo dishay waad ogtahay wada fira ma oo kale waxaan garanay ma walaalaha okay sidana isku arkayna hay marka sax isla joogaa credit remaining 27 pence okay hadda maxaa maqleysan ninkan inuu diiday inuu siinay guri kulay ama baqaar kulay uu diiday uu inkiray gabadhan waxay ka hadlaysan inaana aqoonin buu inkiray Soomaa
Let's listen. عجلتك كحبت. السلام عليكم بو. ارميا. داير ميا. اوكي. تم دقيشتي. الحمد مركان داهر ننكي قبدان قري وحوق وقو هيستي ضمير على سوى سوى قبنا قبدان وقد كسوى قلنا 3-way conversation الله علابتان دقيشت دقيشت كورا حاشت حقا تقوكيو ننكي داهر الشيخ عمرها ننكا هنوى سنقانو شكيسا لي هاي وحو ايري اصلا وعي مغلاقا تقوكيو وحو قوي اصطاني محمد هذا كورا سرنا جوفيد وجا فرحاي كيني وحو دول عبسيب وحاي oo sinay ku yili waxa wari waxaan diyaar u ahay daayro hadii uu kido indho leeyahay xasan qaar soo suweed leeyahay in aad aniga tashanin oo muujiyo oo qaataan diyaar u ahay dulki kilometer gili hal arko anigu leeyahay dhammaan xoolahaystan ahay oo baahnin ma taxoosa u baahan ma ay in xoolahaysta ahay aniga dulkooda uma baahni iyo waa deganaanaya waa sii heesanaya bal isgeliya bal dhigta feerkan galiye idinka hadaan uu inkiray dhul siinay ku yeelan aniga waligaa markan waxa ka hadlaysid ma aqaani Sweden asku arkayna markii la dhahna xaaladda way isbedeshay oo meesha sharci ka jiro is not Somali brother damer ala soo meesh isbaarada dhiganaay ma aha wadamada sharci ka jiro hada wuxuu leeyahay haddii dhulka iyaga yeeshaan waan ogolahay oo dhul aniga aan ku dhasho aniga aan leeyahay oo aan ku soo doontay se cadeynta rabtid maxaa waa intaas ka badan anaa ku dhashay driska iyo qaan qof walba everybody knows bal dhageysto wuxuu ninkaan dhaw dhameysta Sheikh Mooryaan heelik maarkanaade ninkan gurka lamaad haysto oo daahir Cali soo wakiilka ka dhiganaayo dhahay gabadhan ada Yurub la joogtiin iga qabo oo maaragtay cajaladii foosh xumo oo gabdhaha Soomaali ka qaban jiray ama wixii foosh xumo ka soo qabo oo maaragtay iga rakaatay iyo hadda wuxuu leeyahay Sheikh Baidar oo Sheikh Mooryaan ah oo guriyaha Islaamada xaraam ku haysto halkeeb lagu arkay Soomaali bal dhageysta idinka yaabi doona marka oo si fiican oo sharaf leh sheeq isu barta ee dib u jooya subaxan bay Allah haashay way isheegay jabaa waa kuma waa ka dadku ku jira marka arinta sida ka dhigana isbarta waa gabadhaas ayaa weey waa ayaan xasan taas suweer weey marka arintaas ayaanay ma wax dhibaato ku qabtay ما عني اسمع عرق عني اسمع عرق هوية ذي اسعرقتين اوكي هوية ذي اسعرقتين gibadan hooyadeed in ninka guriga heysta Soomaali isku arkay sheekada aan idinka dhacay markay Soomaali isku arkin maamada waa loo hanjabay waxaan lagu hanjabay in la dilayo la tooganayo hadii mar dambe guriga safaarihiisa ka hadasho maamadu way iska aamustay sidii kaga soo tagtay dib dambe ugu meel laabanin gabadhaana marka guriga ka daba mirirtay oo maarta maadaama Soomaali ay ka dhalatay dawlad caam ah oo loo wada dhinyahay gabadhaana gurigeeda ka safri laa xoolaheed inay ka safartana waa qalad gurigeedan iyada iska leh dameer calaso dhaxdhaxaadin buu iska dhigay inuu yahay laakin wuxuu ku qalqaalinayaa inuu guriga isaga magaciisa ku soo wareejiyo oo kadib ayadu ku wareejiyo gabadhana doqon ma ahan day guriga iyada ay leedahay sideebay ugu wareejinaysa daahir cala soo magaciisa just use your common sense dhageysto marka waxa ku dhamaatay sheekada hooyaday maanta arkayse intay jirtaan jiraa hadda hooyada markay arkay waa yarayd ma weynayn intay jirtaan jiraa aan ku yarayba ku sheegay ya okay and taas hal haban ka dhaha sidaas oo ku sheega way maxaa sidaas oo ku sheegay ee ninkan dhagihiisa afkiisa miis maqlaan miya soo tu wax yar ka hor laha guri ani aan leeyahay ma jiro mana ku yaalo suuq bacaad buligeena ma arkin soo asagii laha maahan hadda sidee buu ku dhahay guriga soo cabir cabirku sheegay cabirku ka hadlay maamaha guriga dawlad ba bixisa dawlad ba laga gatay safar loogoyinkoodi ba hadda idin tusanaya idinku inta ku jira halkan bay ka buuxaan cadeymahoodi bay haystaan culimadii meesha deganayd ba joogta hadaa daqiiqad kor wuxuu dhahay aniga waxa ka hadlaysa ma aqaan mana garanayo haddana uu aqbalaya bal dhageysta okay and walaalo
waxaan ka wada hadalnay abuu gargarweyne abuu gargarweyne leeyahay dubeelada jooga adeerkay waa haa dalay uu dubeel ka joogay joogaa malaynayo maxamar uu joogaa adeerkay uu dii sheegay waxaan ku jiraa uu karo anigu way taqaanaa islaamadu xidna ma rabo dhulkaana obasiiba xaalada loo tagay shimitaaladii uu ahaa dadka dokumentiga u sheeganaana waa badan yihiin miyuu qof walba horta guri islaameed dhici rabaa ama dhul uusan lahayn inuu dhacar raba muxuu ugu marsiyooda shamitaaro ahaa iyo muxuu ugu marsiyooda dhulkan oposibo ahaa iyo hebeloobo ahaa war waxaas marmarsiyada iska daa oposibo iyo waxna ka dib wareegaysanad iyo isbitaal buu ahaa wuxuu ahaaba dad baale u soo dhididay xoolahoodi ku soo gatay warniyo dadkan bini aadankan damiirkooda intuu dhintay waxa adiga shaqaysid mad ku noolaataan waxa ahayd maxay idinka galay tuuganimo iyo ahbalnimo iyo bililiqo iyo xaaraan haddii lagugu soo koriyo xaaraankaas calooshan weyn lahu meesha fadhiid noqonaysaan bal dhegaysta ninkan weyn wuxuu ku hadlay isagan kominkeeda asalkeedina waa la ogaayo siyaad bare intuu joogay aanta gabadhiisu geeska u sheegtay oo dad badan oo kalena u cabiray calowgaas waxaa lagu xi waxaa lasoo saaray wareegta dhahaysa waa laga noqday sideeda iyadoo shibataaro waa dagaalka dhacay oo derbiga shibataarada ku wareegtay oo khabara sida ugu yaallaan meesha dadaa kala boogaayay dadkii kala boobaayay qolo ka mid a cabdi macalin oo haddaba meesha joogta anuu ka gartay meesha ii oodan kadib waxaan is aragnay warkaas ay soo gaaray abuu gargarweynan arkay iyo gabar inay walaashaa tahay anu malaynaayo la yidhaahdo filson inay hadda joogtayn karan ma kala qaan waxaa ku yidhi dhulka ku leedihiin documenti haddaa haysataan nin kaloo maxamed la yidhaahdo ii sheega maxaa caddaha asnay wareeriyo meesha agtada degan iyo kuwo kaloo iyaguna maxaa cabdi macalina halkaaya documentiga haysan ii keena ani adigaa maraa nala maxamed ku halka reebe documentiga haysan ii keena goormay soo galaysaa meesha guriga hadda ninkan uu ku doodayo uu dadka islaameed oo guriga lahaa documentigooda weydinayo asaga muxuu haystaa asaga guriguu degan yahay documenti miyuu u haystaa dadkan guriga iskale markuu dhahayo documenti ii keena bal adiga degan ee sheeganaya qalbigaadana waad ogtahay inaadan guriga lahayn yaa documenti ku weydiiyey yaa documenti ku weydiiyey mase dadka lahaaba documenti weydinaysaa bililiqada iyo xaaraanta iyo guryaha islaameed waa laga fiican yahay aynu dhagaysanno jawaabta gabadha ee bixisa abdi john markay ii keen gabadhtay ii keentay john filo jidiga la yidhaahdo afrax oo iyadanay shaqayneen aan gurigooda sugnin hoyanoosana wajii kartaa maxaa ku yidhi ninkii maxaa haddana waa loo yeeray odag xad sabriyahay waa loo yeeray guryaha meesha kule ikalaashada oo nuu ka sheeganaya dukumentaha saaraa waxaa kaloo loo yeeray qoladi kale cabdi macal iyadoo la wada fadhiyo aa warkii waxaa furay john wuxuu ku yidhi haweena wasaasha kusoo jeediyey dhulka sidaa ku leedahay sheeg wiyid waxay tiri dhulkaas annaga wadaadkaas caruurta aan u dhalay jirkaduu lahaa magi abdiaa magacda kuma haayo aa ku qoray sigadaasaana lahayd odagiina waa dhintay saasa annaga dhulka ku lahayn waxaana noo yaqiinay nin goobla ahaa oo magacaas wata ninka la yihahdo xasan sibriye oo mahaada ahaa uuna fadhiya isaga warki markay dhamaysatay xaasibriya warki galay ina dokumentka ula soo baxay wuxuu ana kama gadan naagtaan waxay sheegeen wax kama jiraan ana goobla maahayn dhulka la siiyay waa laga cadiray halkaas wari ka bixiyey buuqaa meesha ka dhacay hooyo waa tagtay maalinta hadda horta ayaa isu keentay ma garatay kuma laysoo noqon marka ani waxaan balimeeyey nin iyo mushira oo xalas oo la yidhahdo hadda weli waa nool yahay oo waa islaa nin xalas oo la yidhahdo waxaa ku yidhi waxaa suma dagaali waxaa ku yidhi dhow cidda yeelataa saddex liinaan aan kala maacamilaa dowladda nintayin oo hala saar cabir anigu ila dhihi maayo waaba siibe saddexdoodi oo maalintaas ay ugu dambeysay midkoodna ay noqon dhulka horta walaalays waa dhulkaas si lagu sheegay iyo haddii lagu sheego xumeeyada sisi u ahaana haddeer diray ninkii ahaa muungaab isagoo dhan kulligiis taasaa horta documentiga lagu haystaa uu yahay sidaa lagu deganaana taasay ahayd haddeertaana siduu daahir kuu sheegay haddaa dhulkaas documenta u haysataan dometer hala keeno hala cabiro hadduu meeshaan degana documentiga ka sheekeynaya maxaa waaye gurigan qofki lahaayaaba kula hadlaaye adiga deganna documenti ma haysatid bililiqaa kusoo degtay iyo xaaraan iyo tuuganimo iyo qaa'innimo iyo ahbelnimo kusoo degtay ninkan documentigu gabadhaan weydinaya la yaabanahayba war waa hadda mithaal ahaan idin tusinaya inta maanka gaaban inta caqliga le way fahantayba sheekadan inta laakiin caqliga leh gurigan anigoo degan asagoo eberan soo degay qof le ma aqaan wax le ma aqaan iska soo dhex degay
qof bay mid dhahay guriga aniga askala ma hayo guriga iga bax ma waxaan xaq u leeyahay inaan weydiiyo dokumentiga guriga keen maana askala why aan u weydinayaa dokumentiga guriga maxay iga galay mid kale dokumentiga gabadha tusis halkan ay ka buuxaanba way ku wada jiraanba arrinkan waxaa loo bandhigayaa thabit waa la wada hadlay gabadhaasna si degdeg ah gurigooda ku heleysa damer cala soo saaxib businesskaadu uu soo afjarmay saaxib ajaladan ajalada ku xigta waxa noqon doonta wacilimadii ay idin kaga sheegay maxamed garac maxamed garac wacilimadiisa halkan lagu cadeeyay anuu hadaay wa idin sheegay taleefanka iga dambay idin dhahay taleefanka soo jaaj garaystay bal hortaan aad dhameysano maxamed wacil arintiisana waa galeena asagana okay dulkaasayti dul sharciyeysan waaye dhageysta gabadhaan soo ugu jawaabta ilaahay idin ku dheeriyay soomaaliya dulmka iyo gardarada ma fiicno gabadhaan hadalkeeda dhageysta oo dhuuxa oo si fiican u maqla super logadiisa hayna oo complete ah xitaa dadkii siyaad bara ku wareegay waqtigii aab uu ku soo wareegay hooyo ku sii wareejiyey super logadii cumar tugunba warqadii oo super logada looga soo cadeeyey mideeda kaleeto 24 waaye derbiya aab ku wareejiyey qol dhagaxa iyo musqula ka dhisnaa ganjeelaana saarnaa anigaan kula hadlaa 8 jir ahaan imid hadda ka hor oo basiibana weligiis ma noqoneen 91-kii haddana aabay dhex keenay waxaana degnay qolo mooryaan ah gabadhu raba marka inuu hadalka ku celiyo waay gabadhan cadeen bay haysataa warkay sheegaysa waxba ka jira run weeye si cad bay u sheegaysa gurigeeda si qayaxan bay u sheegaysa uu ku celinayaa saas ma dhihi karno ku leeyahay dhageyso marka dameer cala soo wuxuu ku jawaabo sida ay wax u jiraan sida ay wax u jiraan waa moogtahay marka warqadihii daahir cala soo wuu soo booday gabadhii ninkan wuxuu taagnaa sabar loogada halay keeno dameer cala soo soo booday wuxuu taagan yahay geometry la gelinaa geometry waxaa la geliyaa guri cusub oo la gadanayo fiiriyaa meeshan confusion ka bilaabay ninkan oo gabadhii inuu ka jahwareeray isku dayay waa meeshan geometry la gelinayaa geometry guri cusub oo aan la gadanin oo ay dawladda bixinaysa la geliyaa dadka waxa u maleeyaa dam iska xirna war we finish jamaacad ka soo baxnay brother dadka daqmo ma ahan dhammaan waxa la soo wada bartay soomaadda ninka ugu liita high school buu soo dhameeyay geometry macnihiisa waa guri cusub dhulbixin ah la cabirayo cabirkaasna lagu siinayo way gurigan guri cusub ma ahan waa geometry loo gelinayaa intaas aan rabaa inaan weydiiyo marka dhulkaasi sax waayo oo dhulkaas dhaar shee cumar uu degan yahay iyo sabab loogaa waa isleeyahay dil yiraahdo Okay wa mark anigaan injineerka ugu dambeeyo kunka doolar ay qaatay last August oo idhex geey Why is it so hard ninkan maxay ugu adag tahay guriga islaameed inuu isaga baxo oo xaraan jecla guriga isla inuu dhaho akhyaaray inta idin ka deganaan miya xafiseen ama sakiirad iga rabtaan hadii aadan waddanka imaaneynina ma idin sii deganaada ilaan danba ay haysa meel kale aadan ma haysto there's so many ways qofka loola hadli karo gabadhan laga yaabo inay guriga ka saari lahayn ninkan ay u sii deen lahayd ilaan waa nin daruuf hayso dan hayso tawar hayso aqoon ku filan aan lahayn xoogiisa si loo cuno aanan aqoonin weeye inuu ku madax adeego guriga islaameed oo uu ka bixi kari waayo oo uu ku madax adeego oo ku dagaalamo oo geometry la geliyo oo hooyadii gurigan lahayd waddankii laga buriyo oo la dhaho waa lagu dilayaa haddaad ka hadashid bal taa soomaali maxamed baa ka warrami doonta geometry la yaqaano oo xamar kala saar dhulka oo saxiix ahaana soo kala cadaynayo warcad waay warqadana marka adigaan ku tusina habartayna beecay u rabtaa marka sheekh dahirno u diray waxa uu ku qoray wuxuu yahay oo ya bay wax dhiba ma labo oo ya hadii xor joogto oo ya u dirto war ha u dirna war maamadii aliga dirin war maamadii aliga dirin ha okay ha war ku qamo
على كل حال أنا أيالي وراي هرت دلالة قلت لك أنا واحد ما أجرها ما هي. أوكي رالي هو أنت عنكو أفلقاتي داهر دول ما يجي ولا يجي لا يمرق فيريا يدو حولك كم قينهين قري كم قينهين دمير على سو العك دل دلنا يو المي سحران تأها كبيلنا يو وليه قري من كوسو دعنا يا يه دنا يدي سيرنا اللي قلنا سقف كي واحد دعي سبحان الله. على سو نوع المقلة. سلام سلام دين الدين إلهي ما وأنا أقول لك أنا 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 gadaal ma laga soo bilaabay sida uu naqaanay ma aha masikala lagu dhaqmaa diinta ma la kala wareejiyo yaa dardaraa ka shabka xalaya maahi walaal uu xaq waa leeyahay in aan aniga ku jira jeerkiina ku jira ka wadaa dadka ugu jirina dadka la hanay a'uudu billahi inta waa gal gal ka joogtay adeerka uu ku qirayay waa naqaanaa dad walaal kartaa beer jiray way waxa beer jiray way asna qaanna inuu haa'i yaa noo isla gaadin Soomaaliye u jeedaan guriyaha islaameed xaraam buu ku heysta qabiil oo aheyn buu sheeganaya war hawar gidir waa gub gub dhashay weeyaan sax meel walba business ka Soomaaliya maanta iyada iska leh Nairobi wax kaga badan hawar gidir ma jiraan dadkan meesha ku jiray qabiilka qalbiga ka degay halkaa wada buuxdo qodobada iska saara garacaas idinka maada dhalin hawar gidir ma ahan uu sheeganaya uu idin sheeganaya magacinu dil raba nin walba Soomaaliya maanta rabo inuu maaragtay loo arko cool guy inuu habar gidir sheegto waa qalad habar gidir dad sharaf leh waa ka dhashay haddana waxa idin daaraya codki ka ku xigay marka uu noqon doona isagoo booteenaya marka may waa brias waxaan ka rabaa inuu brief gareeyo ani inta information ka haysto ayaa rabaa inuu brief gareeyo wax haddana waxa la waa qalad wax sax ah waa sax hadda marka wuxuu ka sheekeynayaa tuugta Soomaaliya joogto oo dhanbu ka sheekeynaya daawada dhageysta inta qof uu la hadlay oo direct ula contact gareysa dameer calaso iyo halkan ku kashifaya dawladda Soomaaliya waxay idin sheegayaa usbuug oo dhan inuu ka buuxay idin tusinaya bal ninka dhareerka ah ee aanan meel la haysanin raggan uu soo wacay ee uu ku maaragtay ka dhaadhicinayay qabiil iyo qurun iyo waxaan loo joogay inay ku taageeraan bal dhageysta isaga iska shifay daahir cala soo joog laga kari waay war soo joognio kor iyo hoosba kula hadalnay hadda waxay mareysa xasaaskii la qabay xalaasha aha ii ubadkii xalaasha aha inaad af lagaadeysid bay mareysa bal dayax dal nuur shikaligii ku ekaato oo umada iyo xasaaskooda iyo caruurtooda iska deys diidi kari weysay Soomaahan qof ceeb aanu lahayn dusha soo kamaada saaran ceebtaada maanta ku raaxayso walaal macaan raaxayso أحمد داعي أنت سوليه هاي هسكو دوانينا وما قلت أنا صوما يا يقان أحمد داعي هو نوز أحمد داعي دقيست ودين كوسو علينا يا دقيست
صاحب فرماجو اندي هي سو انو كلا فورا مدحوينها iyo iyo waxaan uu ka agshaqeynay usguugintan usguuginta kala jirine dhamaadka ah ee laba wajilayaasha qiyaanolayaasha ah ninkan baa ka shifay dhageysta gabadhii isku dayayaan inay manipulation ku sameeyaan dhul iyada ee lahayn oo aan sabar loog loo heelin oo cid kale laga soo dhacay in ayada lagu qaameeyo oo la leeyahay dhulkaada laga haysto dhulkaana ka qaalisana dhulkaan qaado waa kaarta kaarta talyaani waa awo maafi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dhulkaadi kana ka fiican kan qaado waa dhul kala bedelay dhulka baabuur ma noqdo mise mobile kala bedelnaayo noqdo dhageysta aad badan ay leeyaan kala fiican ee iyo hore kan dhulka garaashka ay dhaxan ugu leeyahay sanad soo qoraya ilaahi oo soo saar ayaa haa ee dibir ma qad ku jirta wariyaha dadku ka soo dalay tobaad ee maanta saddex dalal oo maanta wadareey oo ahmed daa isree oo aniga daree oo wiilka oo daree waxa ay iyo ninkan dameer cala soo connection ka dhaxay soo saara walla ha baa waxa ay ka soo ku way u uri kara dadka tii adiga la wagirayna hayta company shan duwa boqol ala bal sheegay adiga boqol ala laga hadlay ku yanta oo soo xiray adiga laga hadlay ka dhaxay okay ninka diyaar oo ka yahay miya gabadhiyo marka hadda shaxaad ku bilaaw dhulka waa kugu soo dhacay wax ka jira male waxan ramadaankiiba ahayd oo maleenaya goorta dhulkan soo bilaawday sheekadiis ilaa hadda gabadhi wax loo soo celiyay male adaa laga rabaa buu leeyahay inaas ku laabatid marka oo hirig kala keentid hirigtan kale waa laga qaadaa gabadhan masaakiinta guriga ma haysato damir cala soo dhac la gaajada tayfiya aad jeekada kontan ku soo aruurtay konto kun 50,000 hada boqol la jeekada boqol ya waa konto ni kanta boqol anka oo waliba soo dhisanay ya aso aso waa dhisan yahay moho ya ay oo soo kale anaga jeekada ma leeyin moqto oo kale anaga ha jeekada la miyaa kale sanbo walla fiqna hay booliyo dhanay jinkad ka dhisan mugta wii isoo soo wogeed jinkada laga dhisay ah waxa soo ka dhacay ayba taas laakiin lacagtii ma guli may aan laa booli doorka aan dama cilay okay ma ininki ku noqonaa dhahay ah adiga hadhe dulku maanta waliye xawi hadda ka dambayay ah ya kana saad walaal aan u weydiin soo gudaha okay marka aad u xaraan waxa tan ka dhacay saani kan aniga wali kuma dayin kan lama hadlin wali laakin okay ma wiilka maxamed saif aan waxa maxamed saif ma waxa waxa wici weeyse skin gabadhan waa waljahuriri jahuriri dhokubri wara
بوسك لو بقول جو كتكن سبحان الله أقعدنا عايز وده مرة كذا أنا كأقعدنا تقول مقالة وفيرنا أصلا كنا قنا بالمحمد سيف كأنا وحي شيء إن لعكت بضنة بس ما عم سيف ويدي ما قدي هذا دقيس تمرك ما له هو يدين شيء جاي ورني كان هبر قدرت شيء أنا والله كان هبر قدر ما والله والله أنا هبر قدر هن على الدان سان ورقم ما أنا لكن كان هبر قدر ملكون قط والله دقيس تمرك أنا دقيس دقيس ما أنت محمر وأكو حجوا قاعد يا أكو حجوا ما أنت شغنا نقول يا عمي نقول يا عمي أرسل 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 هذا هو مخلع جميلة قد كبرت. يا بوتي كي هداي ديدا اوداي ديدا دهاي غوريغاس ما اقاني انيغا عجلدي كو ايدين داري هدا حسوستان دهاي ولغي ما اركن دمر على سو هدا و هو كولايهاي و ايغا تالانيو ميل ااد ما اقاني فاميلكا ميل ركا دغنهاي ايغلا حدلو دهاي marka هداي و ديدا كا سومان حدا م هو اولايهاي جيق ايغو تاهي زكيك ايغو تاهي ايغا وريجيا محل ادا يا غوريكا دغنها نعرب على لاغا قاطو دهاي حدي الله ينا دي كرو لاغا امبيها سوق هذا قاعد إلا حد يقدر يدعى له لابكون كان سدح كون كيل قرع عن أدر قرع كلو أرجيسي يجوا أدر هبلو أدر كان أدر كيك كلو أدر سبحانك مسكودي باش واي الماك على بركوت يقول دشان نين كان أو أداء إحنا بين ما كوش يجاي تلفونيز أنا ما كوسيني نو إنتم وعو حانكو إري حمرة أصوص عدا مدهون كيالان كوسينا كان مدينة نو بناي ha wuu soo galay dameerkiya soo galay dameer cala soo wuu ku jirtaa saaxib meeqan kulaha geelaya ciinka ka celiyo geelaya ciinka ka celiyo freedom of speech bay baratay dameer cala soo saaxib guriyaha islaameed ee xaraanta ee lagu soo saaxib lagu naxariisto wallah waxyaabaha kalaan ka haya saaxib hada adoo diinta ka baxayaan haya uqsin billahi adoo diinta ka baxayaan haya oo islaamnimada u gafayaan haya أصلاً نمدو كتوفيان هيا ولا مسي أرسيدة ده وقاس دمير على سوبو أرسيدة ده وقاس أدو دين تكبح هيا سيدة أون ده وقاس وقاس أر ده أر أر سيدة مهايو ده عجلدا نمرقاتي من قندون تا أدا أفكاها كده هي سيدة سيدة أون سقر دمير على سوبو
ilmaha islaameed laga hor isku raaxayso codkaada ku raaxayso ku raaxayso mismaqashaa kiniyay ama meel kale ku yaala dadku aaga isla agaalka ama ku yaala sidoo ogaatin halkaas mismaqashaa ya xaliitiye joomitaa kariyo u yahay waxaan raaw waxaan laga hubisan taqarashan gelaa ugu wada joomitaa digaa raashu haad aba ku wareejiy darbiga darbiga aba ku wareejiy damer alaso in meeshan maxuu maleysaa inaad ku dhumaanayso hawshana oo sheekadaadii laga daba tag sax aniga saanana aniga kanana aniga wariyaha haasaska lama hayo doonka tahay was haasaska islaameed afaarahooda lama galo intaan oo fadhiixad intaan oo ay goormaynu ka qarinayno ma taqaan oo aanu lahayn iyo islaanka lama caabayo iska da ilaahay ba ceebtiisa asturi doona adigana mar un ba ilaahay ceebtaada asturiya mar waad ka dartay laak ka darey bay noqotay xaaladaada mar waad isku xaaqtay markaad gabadha islaameed afka la gashay oo ummadii afka la gashay oo ilmo xalaal ah aad adigu xaaraan haysta oo aadan aqoonimba si xalaal loo dhalo xalaal eriga xalaal baa dhibaya ninkan waaba antahay xalaal dameer cala soobo antahay xalaal baaba tahay adiga xalaashaaba ku dhibtoba guri waa xaaraan isbaaro waa xaaraan ilmihii waa xaaraan kale meeshu hadda joogo waa xaaraan war adiga goor aakhir naarta dadka caadiga la geliyay inaad gelwaysa ka baqaa wallah abi jahal in naarta la geliyay mid ka sii xun in lagu geliyay ka baqaaday because the day aqaan gaartay ilaa hadda xaaraan baad ku dhex jirtaa xaaraan goormay marka jannada carafteeda iska daayay arunno adiga mid lagu gelin doono kitaabka inay ku ulin baa ka baqayaa naarta adiga lagu gelin doono jahannamada adiga lagu diyaariyay jahannamo kuwan salaada ka tagay iyo oo maaragtay faasiq noqday oo ilaahay ku caasiyaha laakiin adiga caasinimadaada xargaha goosatay caasinimadaada dulinimaad ku darsatay munaafiqnimaad ku darsatay shaydaannimaad ku darsatay naartaada kitaabka qur-aanka maybu ku olin subxaanallah wallaahi billahi tallah waa kuu baqaya dameer calisow dayax dal nuurshe dhegaha ka garaac saaxib iska dhici laakiin xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo awlaadiisa iyo gabar walbo soomaaliyeed oo la qabo afka kalama geli kartid ma cayn kartid waa daciifnimada waxyaabaha daciifnimada ah weeyaan waxyaabaha daciifnimada ah ayay ka mid tahay cunug dhan nin uu cunug u dhashay farxad ku jira reereen ku jira seed ugu soo af dhiiran karta inaa xaaskiisa aysid war isku raaxaysaniyo adiga isdhegaysu shirkataama waa wareejisnaay adigoo calaacalaya oo gabadhaan dhahaya guriga aniga magacayga ku soo qor kadib baan adiga kugu soo wareejinaya sida caruurtii boqolka kuna gabadhan ka cuntayna waa mid inta kuu marila oo caloosha labada kiintaale kaasoo saartay indhahana ku tirtay saaxib foolxumadaada laga nasan kari la'yahay ilaahayga ilaahayga naga badbaniyo alxamdulilahi rabbil caalamiin oo soomaaliya ilaahay umahad celiya ilaahayga dameer calisow idinka dhigin ilaahaygii waxaas idinka dhigin iyo maahuurkaas ilaahayga idinka dhigin alxamdulilaahi rabbil caalamiin dhaha fadeexad buu ku dhex jiraa diinta islaamka isagoo ka baxaya halkaan ku jirta waka ilaan diinta qofka caaya islaanimo ma haysto islaanimada wuu ka tegay diinta subxaana ilaahi subxana wa tacala wuxuu usoo dejiyey in lagu dhaqmo lagu kala dambeyn la karaameeyo laakiin mar hadduuba diintii u gafayo ninkan waa waalan yahay bay baratay waa waalan yahay abtima waalida hadda toos u waalan dhegayso dhegayso waryaa isdhegayso maya habarta hadda ku wacaa ko laba nin injineer ee geometrykii injineerka ma isku mid ah haa tartiib talyaani mi aniga marka moogta marka aan ii sheeg injineer $100 iga qaatay goormaanu ceebtaada asturayn waana joogaa hadda madax soo qabsanaa haddii oo maxay ahayd toole oo islahaan waaye $100 ka rabaa siinaayo gurigaasu dhex jooji gabadha maskiinta walaashan $100 waxay ahayn maba dirtaba iyada kuna ugu yar waxay dirtay alaabtii oo kuna uweyn kuna u yar kun le laga dirin waaya gabadhaan leen usoo geliyey wixii asaga ahay dhan oo leen usoo geliyey sidiisoo kale wixii ahaa leena ku jiraan kuna soo yacday taagan yihiin kaale waliba video waan ka soo duubay haddan hooyaa tilmaamaysa injineerada xamar hal injineer oo fiican saan maqlay raaciina waa soo sheegi doonayaa kuwa oo sabar oo taariiska waxaa ugu fiican hal inuu taariis oo ilmaha sacdaliya ma fahamta kaas leeba aabbahe dhulalkiisa dhan wada wareejiyey moogid aabbihiisa wareejiyey
Amina hadda joogo laakiin aabiisa wareejiyay. Waa abtigay ninkaas arkaysid aniga waxay dhashay Faadumo ay dhashay masaafadinkaas waa abtigay oo Amin waxa soo arkay ee agoosle hadal soo dhaafay Xasan Qaasin mutaqaande oo furtu cala Amir mutaqaande go'da miskiinta ayaa ku soo marka musbay qaataa joogtaro mooga ma lay qaatin lay dhax joojo ku yiro waa kan lay yiri farta laygu fiixo daahira waxa yaalo superlogadiya taal code suk superlogiya yaal may warqadii umar tugun baahayna superlog yahayna rasuulillaah jiro qatar ah jira aan maqla hada ya ciye ala soo jiray moqti jiray ala soo jiray ha may hada waxa haya warqadii oo superloga tii umar tugun be naqshadii nootaayii lagu wareejiy amin abisa laga wareejiy abtaamin adaani inta fa iskor saaro inta la tago meel oo super cafe ayaa waxa la sameeyaa scan soo wada gariyay wala soo wada scan gariyay marka scan gariyso meeshaas ka soo scan gariyso waxa ka tartareysa ma kulli taleefankayga ku wada sawiraani kan gurigu ii yaala en laakiin taleefkayga ku sawira emailkayga marka emailka ka soo diri kara hadda heli kartaa hadii emailkaaga ii soo dhigtid fiberka ama anywhere raalin oo waxa waayay telefoonka sawir marba waxa la soo scan gareeyo markaas oo si uu qadki soo dhaxya inuu nadiif noqdo inuu ka dhawro miskiin hadda ka shakiyo ee shak because scanner picture al dhaamo scan ahay laakiin ee sawirada si nadiif buu soo sawiraa waxa soo qabanaa hadda ka shakiyo soo gacay waxaanayti waxa soo dirto wax ma aha ku celi dhe damir ali soo hadda ku scan gareynaa ala alka ala ali brother this is you saahib saas adigu ala ala gabadha miskiinta xoolaheeda ka dhacay iyo ka sii miska ku soo diray email ka ku soo dhiga in warqadaha waa ku soo waxaan ku soo diray iyo maxay qofkan email ma qabtan leey waay qofkan leey cyber ma qabtan maxay ta lambarka ay soo cyber fahmi ayaa sawir ani ha waqaba email fiber maxaa ki oo sawir kugu soo dhigi waay bir sawir kugu soo diray aniyo aw khas maxaa go'ay hadaa mig soo wacin waab u jeedi miss call kaage ee waba karaabe soo galay dambeer kale jirin de oo ku nastaxaynaya marka uliga ya allah waxa ku xigo maxamed arab garaci baa ku xiga garaci adeerkiis asagoo adeerkiis waqti ka soo gelinayna aabihiis la dhashay marka la yahay adeerkiis aabihiis la dhashay contradiction bay sameeyneysa garac adeer ma yeesho abtu un booyasha soomaa laakin garacan aabihiis xaraam buu ku dhalay waa la yaqaan aabihiis lak everybody knows aabihiis walaw diqana everyone knows aabihiis regardless of wax kale oo maaragtay iska dhaadhiciyaan laakin dadba moodo marka inaan aniga hooyo Soomaaliyeed hadana u gafayo uma gafayo cunuga markuu gara caadi yahay adiga hooyada ula jeedin ba cunuga wuxuu yahay ina tilmaantid niyo runta aniga kama ganban karo aakhirka waxaan ka baqayaa Soomaalidan runta san ugu wado inay sas iga qaadaan oo iga kala cararaan oo iga sasaan oo iga diidan war qofka markuuna aabalahayn oo ama xaaraan lagu dhalay meher inuu ku dhalanin bal maxaad ugu wacdaan magacsiye idinka wakaas haddaan idin daarayaa adeerkii aabihii la dhashay yaa ku jira idinkan idin daarayaa bal idinka magac u bixiyay maxaan dhahaa waayahay waxaan dhihi lahaa ii sheega walaal macaan oo tell me marka dameer calaso next time tii haddana wakaas ardaar dhokaas adigoo dhahay khamri xashiish balaay baas ku dhex jira fisq ku dhex jira video laga duubay ba halkan ku jira right now halkan buu yaala video fo waxisha gabdhaha ka duubi jirta mid kamid un ba ka soo duubtay adigana waka halkan buu ku jira wallahi u billahi waxa u naxaya magrib baa la taagan yahay uqsin billahi waxa u naxaya indhaha umada Soomaaliyeed iyo muslimiinta indhahooda wax xun inay arkaan baan diidaya daahir cala soo
ummada Soomaaliyeed in dhahooda wax xun inaan tuso laga yaabo inay caruur daawanayso laga yaabo inay dumar daawanayaan inay laga yaabo inay dad waaweyn daawanayaan in dhahoodan ka qarinaya fawaaxishtan meesha ka socota waxyaabahan aad ku kacaysid haddii aan hal mar ku aadiyo wallaahi sumcaddaada iska daayateeda wax u dhimaysa waayo waxaan meeshan ku jira iyo gabdhaha masaakiinta ah ee aad saa u gelaysid oo aad nolosha ka wada ridaysid ee lagaa soo duubay daahir nin weyn baa tahay wax fiican maaha wax ku wanaagsanna maaha tan labaad tan waa kaa daynayaa qaladka labaad ee aad gashid buu u noqonayaa ciqaabteeda horta maanta ciqaabta ahayd tan baa kugu filan guryaha islaameed ee aad xaaraanta ku haysatid iyo adiga iyo maaragtay ee cunugii hadday ninka hadday sheegay magaciisa muxuu ahaa kii dowladda ku jira magaciisa muxuu ahaa iyo daahir calisow maxaa ka dhaxay that's one thing aan horta inaan ogaado wey taa waa inaan ogaado dowladdan annaka waynu taageernaa waynu sabood garanaa cirkaynu gelinaa wixii laqdabo ku wadana saanoo kalena bannaanka u keennaa waa soo bannaankaa soo dhignaa marka waxaa rabnaa inaan ogaano adiga iyo hebelowgaas aad sheegaysay waxa idinka dhexeeya kow midda labaad qofka haddaad ishaysaan asaga isku dhammaada laakiin reerkiisa iyo faamiligiisa iyo afaarihiisa lama galo weliba adigoo garacyo kuu joogaan oo dhahaya dhowr caruuroo makugu celiya horta ma soo daha wariya ma dhegaysanaysa adigoo ilmahaada inkiray makugu celiya ma rabtaa inaad dhegaysatid wariya saqajaanow inaad dhegaysatid ma rabtaa nin rag baatay ilmahaada ha inkirin iyagoo xalaal ahna xaaraan ha ka dhigin waayo hadda afkaadeena kuu